بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن دا وضيال هلكن واجان هلكن حرك ورالك يا كلنا يوتيوب كوحد كسو رواتان برامشورات كينا قضبا دا وقوة وين اعان دا وضيال كسو قادان دونانا برامش كينا وحاكم من نقون ايا رئيس الوزارة محمد حسين رابلي وكلنا كي ودن بيا لقاتي قدiga كسو غان هي كواسي وكا قيب غلا يا كلنا كمحكمة دا عدالة دا دون كي اي سي جي كوشا عينيسو natiijada kiiska badda ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya sidoo kale ICJ waxay markale ku celisay xilliga uu soo baxay go'aanka badda barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinku soo gudbi doonaa warka soo baxay ICJ maanta sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena waxaan idinku soo gudbi doonaa Muqdisho oo bari wada munaasabada waxa ay ku beegan tahay maalinnimada Brito ah maalinta calanka Soomaaliya laga taageeray dhulka Soomaaliyeed sidoo kale waxa ay ku beegan tahay maalinta ay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay ku shaacinayso kiiska badda barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinku soo gudbi doonaa warar arintaas ku jira sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijkeedii kugu soo gudbi doonaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxa uu ka gaabsaday dhalinyarada ku maqan dalka Reuters inuu ka hadlo qodobadaas ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinku soo gudbi doonaa hay'adaha intaanan faaqidada qodobadaas ay u gudagelin waxaan daawaday ka dalbanayaa aan ka codsanayaa inaan muqaalkan la saarto la wadaagto asxaabtaada adigoo subscribe ino saaraya channelka furan ee gambalalka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inuu la wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankii u dambeeyay la qaatay gudiga ku sugan Hague. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa aaladda fogaan aragga Zoom kulana kula qaatay wafdiga Soomaaliya u jooga magaalada Hague ee ka qayb galaya ku dhawaaqista go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Go'aanka maxkamadda oo dhacaya maalinta Brito ayaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa wafdiga Soomaaliya ee ku sugan The Hague oo ku booriyay ka qayb ahaanshiyaha fadhiga maxkamadda isagoo kula taliyay u hoggaansanaanta go'aan kasta oo ka soo baxay ICJ ee la xiriira dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intii uu kulan ka socday rajo weyn ka muujiyay in guushu ay raaci doonto Soomaaliya, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay lagama maarmaan tahay in lala yimaado isku duubni si ay filashadaasi u miro dhasho. Wafdiga Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble aaladda fogaan aragga kula hadlay ayaa waxaa hoggaaminaya Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar, waxaana maalintii shalay ay gaareen magaalada Heeg. Dowladda Kenya ayaa kalore ku dhawaaqday inaysan aqbalaynin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ oo la xiriira dacwada badda, iyadoo taasina ku sababaysay in maxkamaddu aysan dhexdhexaada ka noqon dacwada muran biyoodka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Marin biyoodka la isku hayo oo badkiisu yahay 100,000 oo mitir oo isku wareega ayaa qani ku ah shidaalka, waxaana go'aanka maxkamaddu uu soo dedejin doonaa in dhowr shirkadood oo heshiis kula jira dowladda Kenya ay dib ula noqdaan damacoodii ku aadana in ay shidaalka qodaan badda Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal aan ogno, maxkamadda ICJ ayaa mar kale ku celisay xilliga uu soo baxay go'aanka badda. Kenya markii ay ogaatay in looga adkaaday kiiska badda ayay bilowday inay saldhig ka dhisato Lamu oo ku aadan cabirka xuduudka badda Soomaaliya, waxaana dhamaadkii Sebtembar xariga ka jira Uhuru Kenyatta. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda oo ah hay'adda ugu weyn ee garsoorka ee qaramada midoobay ayaa mar kale ku celisay waqtiga ay ku dhawaaqi doonto go'aanka kama dambeysta ee la xiriira kiiska badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Maxkamadda oo qoraal koobana soo dhigtay degelka ay ku leedahay Twitterka ayaa mar kale ku celisay inay xukunkeeda soo gudbin doonto 12ka Oktoobar 2022 oo bari ku beegan saacadda 9ka PM, waana xilliga ay maxkamaddu hore u sheegtay 24kii Sebtembar 2022. Xasuusin, ICJ waxay ku dhawaaqi doontaa xukunkeeda kiiska quseeya xadeynta badda Soomaaliya iyo Kenya bari oo Talaada kuna beegan 12ka Oktoobar 2022 saacaddu markay tahay 3:00 galabnimo, ayaa lagu yiri warkan dhawaan ka soo baxay ICJ. Ku dhawaaqista go'aanka la xiriira kiiskan wuxuu ka dhici doonaa dhisme sharciyeedka caalamiga ah ee ku yaala Hague, Netherlands, kaasi oo loo yaqaan The Beast Plus. Madaxweynaha ICJ garsoore John Edenhog ayaa akhrin doonta go'aanka maxkamadda muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda
wuxuu haatan socdaa ku dhawaad 15 sano laga soo bilaabo marka la saxay MOU wuxuuna ku saleysan yahay sida loo cabiray xadka badweynta India ee labada dhinac Kenya waxay doonaysaa in xuduudka laga cabiro dhanka bariga oo ku beegan koonfur bari magaalada Yonga halka Soomaaliya ay doonayso in cabirka xadka badda si toos ah loola dhiriiriyo xadka dhulka Kenya oo ku baraarugtay in kiisku uu galay gacan cadaalada ayaa ICJ bilowgii sanadkan ka codsatay in dhageysigii dacwada ee dhacay bishii Maaj dib loo dhigo taasi oo la micna ahaan lahayd in garmaqalku dib u dhaco markii afraad Kenya awgeed hay'adaha maxkamadda oo ku adkaysatay in dhageysiga kiiska uusan dhaafi doonin xilliga loo qorsheeyay ayaa sababtay in Kenya ka qaybgeli diido dacwada koor inta aysan si buuxda ugu dhawaaqin inaysan aqoonsanayn ICJ todobaadkii hore xukunkan ay gaarto maxkamadda caalamiga ee cadaaladda rafcan lagama qaadan karo maadaama aysan jirin heerar kale oo maxkamadeed laakiin fulintiisu waxay ka go'daa golaha amniga ee qaramada midoobay wadanka Kenya wuxuu ka mid yahay dalalka ee ciidamada AMISOM ka joogan Soomaaliya asgarta Kenya ee ku sugan dalka waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 4,000 kuwaasi oo tacadiyo kala duwan lagu eedeeyay inay ka geysteen geedo iyo meelaha ay ka howlgalaan iyagoo markaasi duqeymo ku laayay dad iyo duunyo dhanka kalena daawadayaal aan eegno Muqdisho oo biri wada munaasabad ah ujeedka kulamadan ayaa ah olole siyaasadeed mid kasta oo ka mid ah dhinacyada ayaana ku faani doona inuu qayb weyn ku laha guusha laga gaaray kiiska badda Soomaalida oo dhan ayaa sugeysa go'aanka biri la filayo inuu ka soo baxo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda kaasi oo lagu rajayn yahay in ICJ ay si kama dambeysa muranka uga saari doonto badda Soomaaliya ee Kenya doonaysa inay boobto laba maalin kahor dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka ICJ ka gaarto muranka soodinta badda taasi oo sare u qaaday rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka qabaan cadaaladda kiiskan haddaba waxaa si weyn magaalada Muqdisho looga dareemayaa u diyaar garowga munaasabado kala duwan oo ujeedkoodu ugu weyn u yahay olole siyaasadeed waxaana la filayaa in ugu yaraan 4 xafladood oo arrinkaasi la xiriira ka dhacaan caasimadda madaxtooyada iyo xafiiska farmaajo ayaa qaban qaabinaya xafladda ugu weyn waxaana la rumaysan yahay in madaxweynihii muddadu ka dhamaatay uu si weyn u sheegan doono inuu isagu soo hoyay guusha badda sida ay cadeynayaan xogaan helnay farmaajo wuxuu la xiriiray madaxweynihii ka horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligiisa dacwada la geeyay maxkamadda wuxuuna weydiistay inuu ka soo qayb galo xaflada ay madaxtooyadu ugu dabaaldegayso guusha hay'adaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arintaas ka cudurdaartay xisbiga UPD ee uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda la filayaa inay qabsadaan xafladu weyn si guusha kiiskan loogu nisbeeyo Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah shaqsiga ugu weyn ee kiiska badda lala xiriiriyo ayaa dhankiisa biri munaasabad arrinkaasi la xiriirta ku qabanaya Muqdisho madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qudhiisu ka cudurdaartay ka qaybgalka kulanka farmaajo ayaa isna la sheegay inuu xaflad arrinkaasi la xiriira qabanayo Brito ujeedka kulamadan ayaa ah olole siyaasadeed mid kasta oo ka mid ah dhinacyadu ayaana ku faani doona inuu qayb weyn ku laha guusha laga gaaray kiiska badda welina daawadayaal waxaa daawanaysaan barnaamij raadka janaalka nuxurka wararka ee kulana YouTube-ka bal mar kale aan ku xasuusiyay janaalkeena subscribe saaratood farta gambareelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag markaana daawade Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka gaabsaday dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea waxaana weli xal loo helin cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya si qarsoodi ah caruurtoodii u geeya dalka Eritrea wareysi uu bishii Agoosto 2022 bixiyay Cabdi Saciid Muuse Cali oo ah la taliyaha amniga farmaajo ayuu ku sheegay in 5,000 oo dhalinyaro ah Villa Soomaaliya u dirtay Eritrea dad kale oo qubaro ku ah dhanka ciidanka waxay tirada gaarsiiyeen 7,000 halka xubno sarsare oo mucaaradka ka tirsan ay intaasi ka sii badiyeen bishii December ee sanadkii hore wax yar kadib markii xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabay Maxamed Xuseen Roble ayuu soo baxay war ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladdu tababar ugu qaaday dalka Eritrea loo daabulay gudaha dalka Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka TPLF oo ka soo horjeeda nidaamka Abiy Axmed inkastoo wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe beeniyay warkan isla markaana ay ku raacday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya haddana waxa ay dowladda Soomaaliya ku fashilantay
إن إلتي ما عدينا الرسمي أو لحرير تنولاشا دان يرادا مقان تان إيادامات كي ساند كي وره والدين تي عرورتو كان مقان تاي أيا كوبانا بحي ودوينك ووينه كويا لمقالوينك دالك قار كميدا والدين تايا لغور جري جريدا عرورتو دا هالك قار كالانا عندك جالق اللوسين بوقول كو يلاباتن مالين أيا لغتشوغا لبيا طبان كي جون لبادكو كو يلاباتن وكوب بيقنات ماركي وريزر وزار محمد حسين روبلان مقعابي قدقة حقيقة رادين تعباشة والدين تا إلا إيا هادا مجر وحشاقاها وقدقة قبتي إسلاماركا النو لو ذاقي بلشادة قدقة وريزر وزار محمد حسين روبلان مقعابي وحا كجر قار كميدا شخصيات كي او ايدا اسناكيس كازغارتا سيدا صفيركا سوماليا وفر إيا توبيا عبدالله أحمد جامع إيا تليا عيدا كحوق قدالكا سوماليا جنرال دواء يوسف راقي وهي قصب تايني وحكو غايين شرقولكي اللو مليقي دلن يرادا والدين تو وحي ريزر وزارة محمد حسين روبلا كو ايذيين انو اسكاين دا تيري مقعابي دا قود دي اسكو دفا او لغو كالسونان كرو سيدا انو من هالحو بنا كالسو مقعابي قود ديگا اسكادح دورتين والدين تا قود ديادا امان كي يحقوق الانسان كي اللبادا قولي بارمان كفدرال كسوماليا قود ديگا ريماه ديباد دي بارمان كفدرال كسوماليا ورورادا بولشادة اي احزاب تا معارضكا رئيس الوزراء حكومة حيل غارسيتا الصومالية مدن محمد حسين روبلي وحو كو فشلمي انو مد وعديو وحا كور غدبنا شقاد غديغو مغعابي باريستا كيس كدالييردا يا انو والدينتا حفيز كور بنا بحا حو كسي عرورتودا رئيس الوزاري هوري الصومالية حسن علي قيره وحو كميدا شخصيات كفرو كوتريسكا اي وحكوغا ديريدا عيدان كان وحانا والدينتو سي وين اوغا عودسدين انو هادلو هور يمادو هويوينكا اوينيا una sheegay intuu ka ogyahay dhalinyaradan maqan taliyaha hore ee Nizafad Yasin Haaji Daar ayaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyay qaadida ciidankan mana jirto cid su'aal ka weydiisay tan iyo markii uu soo ifbaxay warka dheelada leh ee la xiriira dhalinyarada Soomaaliyeed gudana daawadayaal waa inagaynta barnaamijka channelka xurka wararka ku leena YouTube-ka muqaalkan laagi noo sar subscribe noo sar channelka furaga galbeedka si durbadii baad u heshay muqaalada halkan soo gelino qayb toos ah faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal inta dib isugu kulmi doona nabad galiyo.